مدن موسى بيحي عبدي مشرحة شقد مدحت النمو إحس بقى محافظ كاي كل مية مدن موسى بيحي عبدي يوفت جو هو جامين أي مركي أي سو جارين تيجا عنك ضي حي هوس يما دقو الكسناج وحنا سيب العرن وصود ويجي دوينا هكود قن شيء داسي وحنا هالكاسي كهالله مسؤولين كلا دوان وحلال كلا دوان كهاي إحس بقى كل مية قدومية يوفت جو العرن اللي لص على damaantii si kali iyo laba markii dug soo dhaweeyayna dayaxo oo ah aniga deegaankii halkii laga doortay meeshii codka ugu badan aan ka helay anoo waftiga ku soo dhaweeyay inaan halkan kaga dhawaaqo inaan ku biiray xisbiga kulmiye maantana farxad bay ii tahay inaan ku soo dhaweeyo gudoomiye halkan waa kulmiye waxaan arkaysaa deegaankani waa kulmiye aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol waan idin soo dhaweynaynaa halkan waxaan ku soo dhaweynayaa wafdiga ballaaran hoggaaminaya guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran ee xukuumadda aad baan ku soo dhaweynaynaa waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada soomaaliland mudane maxamuud xaashi cabdi xukuumadda xisbiga kulmiye axmed siilaan iyo hormuudka ka ahaa waxay ku tallaabsatay horumar weyn waxay ku tallaabsatay horumar aan cidina dafiri karin wax kastoo sanaag u baahnayd melihii waanu qabannay muddadii 7 sano ahayd waxaanu salaynay wax badan isbeddel weyn oo laxaad leh ayaanu gobolka ka suuragelin iyo gobolka sool waxaanu ku dadaalay inaanu soo gaarsiino goboladii somalilan ee ka jaanqaad horreeyey waxa weeye maanta isbeddel weyn baa ka dhacay gobolkan dhinaca waxbarashada saddex iyo toddobaatan dugsi oo hoose dhexaa laga dhisay muddadii 7 sano ahayd gobolkan oo kuwii ugu dambeeyey gacanta lagu hayaa 10 dugsi oo sarena waa laga dhisay isbeddelkaasi waxa weeye 49-kii sannadood ee ka horreeyey 7 sano kama suuroobiyo xariir maxamed koosaar tv ga caalamiga ee star magaalada hargeysa